وزیر که وزارت ده هرمرین تجدید که ایوه لیس وزیر که وزارت ده دیگان که یه هرمرین ترین میگه سومالیلان یا وحومان تحریک که چرای حفیز که جدید که بده یه هولا هم راکیب ته مقال ده بربرا مناسبه دن وحکس و قیب گلی مزورین که لگدیس نوگو هر ریه تریه گود عید مده بده یه سومالیلان یه قار کمی ده مزورین ته قبل که ساحل گورین تین وحا هل کاسی که هدلی قیب تری و واحدی جدید که بده واحدا جدید که بده مين سنتر كده وح على قرطي مر هدان هرج وحيها قاسم ياش وح ينتبه ذنك الشقيان يعني قبل كهرجيسة لكن واحدة الشقيان يقول لما أنت ذو حيكون سابسنت هاي جديد يبط مر هدا جديد يبط كون سابسنت هاي وزير كيو وح على سلا قرطي الحفيز كده وجوه واحدة جديد كبط وهذا حرنتي سوجوه إنه قبل كساحل هذا بقى واحدة اللي محيك الشقيان يسوي قرن كوقع بالسرانة صاير هول كي قادنا سامحوه هاي وزارة اللي واحدة الواحد لسه ساعة dhamaan xeerarka iyo shuruucaha ku saabsan gaadiidka badheena isaga gooshay inay wasaaraddu inspection garayso oo ay eegto dhamaan gaadiidka badal dalkeena imanaya ee dekedaheena iyo badheena isticmaalaya halkii customs-ko kale ka gudanayaan inay ogaadaan markabka waxa saaran dekedu way ka gudanayaan inay ogaadaan markabka iyo mitirkiisa iyo cabirkiisa iyo baarkiiskiisa iyo meesha ku xirmayo waaxdan waxay ka gudanaysaa iyaduna inay ogaato markabkaasi safe ma yahay dadka saaran iyo alaabta saaran safe ma tahay iyadoo la eegayo xeerarka iyo shuruucda jira wasaaradu roolka ugu weyn ee qabanaysa waxa weeye badqabka iyo ilaalinta gaadiidka badda wasaaraddu kama mas'uul aha kaliya gaadiidka badda waxay ka mas'uul tahay iyadoo kobcinaysa gaadiidka bariga oo iskaashatooyinka ugu muhiimsan yihiin in la horumariyo soo kale affiliation-ki iyo airfiski intaba ayadana laga shaqeynayo marka anagu maanta aad baan ugu baahnay hay'adan inay nagu caawiso xeerkii qabanayay aanu fulin lahayn inay nagu caawiso noo samayso aanu ku dhaqanno marka maanta waa maalin aniga aad farxad igu leh maadaama aan helayo heel sharci aan helayo aad iyo aad ayay maanta aniga farxaddaasi ugu tahay waxaan samaynta aad ugu faraxsanahay mar haddii waaxda la furay in waaxda furitaanka kaliya qalabkeedina daba socdo haddii ay noo furaan oo aynu ogaano barito ee doonta badda soo galaysa ama laashka yar halka ka baxa jib yaroo lagu xidho mustaqbalka aanu rajaynay inay keenaan calaamad yar ay ku xidhaan oo aynu ka ilaashan karno berbera inagoo joogna aynu arki karno baalka halkaa kusoo jira cid kale hadday noogu soo korodhana aynu arki karno taa kole iyaga ayaa hormuud u ah waana taan rajaynayna insha allahu tallaabadaas kolley wasiirku isaga inoo sharixi doono waxaan safilayaa waxyaabahaasi un kolley waxyaabaha noogu muhiimsan inay noqon doonaan traffic baa loo yeelaayo ka garnaqa traffigaasi labadaa gaari bay kala saaraan badda wixii ka dhaca iyaduna traffigaasu kale u baahan tahay inay ka garnaqaan marka waa traffickii badda ilaaladuna waa dee traffigadiina waa nimanka janaka ilaalada badda weeye siyaasad ahaan baa dee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku ay u qaabilsan tahay waaxdeeda gaadiidka waxaha wasaaradda ayay ka mid tahay ugu dambeyntiina waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda gaadiidka ee somaliland iyo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee somaliland shaqada tooskaan wada leenahay kow waxa ka ah shaqada tooska ayaan wada leenahay kowga waxa maanta ka ah xafiiskaa maanta la furay ee ah xafiiska gaadiidka badda aad iyo aad baan u soo dhaweynayna haddaanu nahay annagu bahda deegaanka aad baan u soo dhaweynayna waxa ugu weyn had iyo jeer walaacu ka yimaadaa waxa weeyaan maaragtay marka la leeyahay weyska ama pollutionka ama maaragtay qashinka marka aynu ka hadlayno waxa weeyaan meelaha ugu daran ee haddana qarsoon weeyaan aan la taaban karaynin waayo waxa laaliya waxa maraakiibtaasi sidaan halkay ku dejinayaan iyo halkay ku qubayaan war looma hayo waxa ka darantaa maaragtay gaadiidka badda si kastaba ama markabaada ama dooniyaha ahaadaan ama laasha ahaadaane qashinka marka ay daadinayaan aanaynu war uhayn waxaa runtii khatar ku jirta oo khatar weyn ku jirta waxay un waxlaalixii badda ah hoosteeda inoogu jiray waxyeelada gaadhaya markii koowaad muddo 7-8 sannadooda xafiis noocan oo kale uu ka shaqeeyo dalka somaliland waxaana kolley sababu uu ahaa turufihii jiray somaliland gaadiidka oo la yidhaahdo gaadiid la-aani waa horumar la-aan khabiiradii ka taliyay dowladda dhismaha dowladdeedan cusub waxa ay garteen inay muhiim tahay
gaadiidku inuu noqdo wasaarad gaar ah, waana wasaaradaha ugu waaweyn ee caalamka jira. Inagu sidaynu hore ognahay waxay noo jiray markii hore waxa la yidhaahdo fishery administration amba qaybtii kalluumaysiga ugu shaqaynaysay, laakiin qaybtan transport amba maritime administration-ka Soomaaliland muu shaqaynaynin. Waxaanu garanay markaa inay waaxdaasi ay shaqayso. Waxaanu ogaanay xeer Soomaaliland yimaada oo waxa lagu maamulo wuxuu ahaa xeerka maritime-ka Soomaaliland 1887-dii buu xeerkaasi yimid, oo Ingiriisku markuu noo yimid unbuu xeerkaasi la socday xeerkii 1966. Maadaama dastuurka noo fasaxayo inta xeer la helayo in la sii isticmaalo xeerarkii hore dowladda Soomaaliya ee raydka ahayd, ma tii military ahayd. Tii military ahayd waxay samaysay xeer 1989-kii. Waxaa ka mid ah inaynu tababarno khubaradeena maritime-ka ayaa ka mid ah mas-uuliyaadka iyo waajibaadkeena fuulaya caalamiga ah. Waxay markaa ila tahay annagu anagoo ka faa'iidaysanayna khabiirada aqoonta durugsan u leh arrinka maritime-ka, waxaanu jeclahay inaanu si fiican wixii taalka iyaga ah kartidayada inaanu gelino insha allah. Xariir Maxamed Kosar Star TV.